ilhaan cumar oo ku dhawaaqda inay ka qeyb qaadanayso difaaca badda soomaaliya kana difaaci doonto kongaresska maraykanka dhexdiisa xili maalmihi ugu dambeeyey ay soo baxayeen mowqafka dalka maraykanka ee adiyadasi ku aad gagadoomay maxaa ka dhacay badda soomaaliya marumba in burcadbadeed qoofalatay markabka lumaysi a taana xog ayaa idin ka haya madaxweynaha dunida ugu safarka badan ee soomaalida oo rom warkale ka sheegay iyo sidoo kale xogihi ugu dambeeyey safarkiisa markaasi iyo kulamada mark aan kale kacalool ahayn iyo safarada aan waxba kasoo naasa cadaanin e madaxweyne xasan sheikh maxamuud uu ku khasiray lacagtii ugu badneed abin taariikhda soomaaliya waxaad kaloo maqli doontaan mareykanka oo faahfaahiyay weerar ciidankiisa lagu laayay iyo xiisadii bariga dhexe oo mar kale markaasi u noqotay mid isku dhalan rogtay dig maid shirirka sirdoonada iyo dulaansiyiinta madaxdaa ee ka soconaya baris iyo cidda uu dhaxeeyo xogayaahaya dabashqima badan waxaad kalo maqli doontaan maxaad ka og tahay kumanaanka hidida ah ee israaiil ku qulqulaya iyo labada dal ee hadda islaam nicaybku mideeyay kim jon-uun oo mar kale gantaalo culculis riday sheegana inuu markii ugu horreysay gantaalaha kruiskaa uu ku xuayo hubka nucleyarka rnoosadedayxgacmeed gantay iyo reer galbeedki oo kafasin isla markaa aflabadii ka yeeday qodobadaas kukal ku maqli doontaa warar hinacauaabihiaaawammshirkada amal group iyo adeegyada loo bugay xawaalad internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegya waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada soomaaliyeed ee geyga iyo weliba caalamka ka faaiideyso adeegyada amal grou ayadoo ay sii badanaso hanaanka dhinaca horumarinta ciidamada qalabka sida dunida isla markaana a aadanahu ay ka fakerayaan hanaan heer saraa oo ay doonayaan inay ku yareeyaan khasaaraha dagaalada lasmuda doono layskaga horimaa doono goobaha kala udwan ee colaada ee dunidu ka socoto militariyada waaweynee dunida oo dhan waxa isku diyaarinaa ina la yimaadaan barnaamijyo kaduwan habkii hore loo dagaalami jiray dowlada maraykanka ayaa la ogaaday inay isticmaalayso shirkadaheeda waaweynee tadhehay gaar ahaan kuwa qaninimada markaas sheegta ee ayagu sheegay inay leeyihiin maalka faraha badan ee dhinaca tiknolojiyade kamid tahay shirkada microsoft enai iyo shirkada amason kuwaasoo ay dowlada maraykanku a sheegtay ama la sheegay inay kala shaqeynayaan hanaanka hormarinta militariga tani waxaa weeye inay kala shaqeynayaan hanaan heer sare ah oo dhinaca cyberka ama dhinaca internetka iyo difaaciisa cyber securityga badqabka internetka wxla xidhiidha iyo sidoo kale combuterada waxaa la xaqiijiyey tan iyo sanadkii labatan abaatan yo o inuu soconayy wadahadalo la yaableh dowlada maraykanka ayaa la sheegay in shirkada microsoft ay gaarsiisay boqol iyo labaatan kun oo shay kuwaasoo militarigu ay ugu baahan yihiin waxaana lagu magaab aaankan holl waxaana la sheegay ina hat hehiiska socodoon l tan sanadood lacag gaadaysa kudhawaad bilyan oo dor ayaa lasheegay ina labada dhinaca kala seexdeen microsoft ayaa heshiiskala gasay waada pentgon kaaso a ku jirto haaanka dhinaca adka e cloudka loo yaqaano cloder oo isaunoqonoon adee dinaca wadaagista xogt oo dhinaca clouda oo la doonayo markaas in dhinaca qaabka onlineaa xogta ay uwada helaan ciidamada marykanaunio dhan wada jooga tusaa w cloud niaal ku jira

de la nacapichín.

n sidoo kalea dhowr kale oo qof lagu dhaawacay saraakiia militariga dalka marykanka afayen u hadlay dowlada dalkaas <muchas> urdun ayaa heegay inaysa dagaalku ka dhicin ciida wadankooda oo ka dhacday dhinaca xuda baaleed ee wadankaas ula leeyaauriya ama ciida suuria aayen u hadlay ururka wiskacaabintreer alstiin saami abushri ayaa sheegay in dilka askarta maraykank ay tahay fariin iska cad oo loo diray maamulka marn kao agogo-a si tageero ayuu dilka wadaraada loo geysanadad wabgalabauhaawinh

qaylada gabadha iyo caruurteeda ayaa si deg dega ugu gurmaday gabadha la gubay oo la sheegay inuu soo gaadhay dhaawac aada u daran haweeneydan uu ninkeeda gubay ayaa magaceeda lagu sheegay luul cabdicaiis taasoo haatle n lagu dawen mid kami sbitaaa magaalada muqdisho waxaana la sheegay in ninka gubay u arinimo dhinaca masayrka amawaloo yaqaano hinaasi u noqday ninkan falkan uu geystay xaaskiis y wiil u dhalay ayaa goobta si degdeg uga baxsaday ciidamada booliiska saldhiga degmada darkeynley ayaabilaabay hwlgalo ay ku baadigooba ninka dhibka geystay abrto iyoaio ayawaadegmada dharkeynley gaar ahaan